idinku waad ogtihiin marka dawlad ahaydeen dadka hadda idin cunaya dadka hadda idin ku soo dhaqaaqaya dadka hadda say dooran idin ka yeelaya ma hastiina leeyna idin ku soo hagaagi jireen waad diidantihiin ma rabtaan dawladnimo ma rabtaan nidaam ma rabtaan wa akhnaysan ma doonaysan ma rabtaan nidaam ay nidaam lama doonay xoogaa yar oo nidaam ma arki karno xoogaa yar oo nabada ma arki karno xoogaa yar oo ismaqala kala dambeyna wada jir ah ma arki karno dadan soomaalnahay seeu murteen marka waagaysan waa dambiga inuu kasbanay ummada maxasta ah ummada baabaysa qofka aanu naxariisan madax uma noqon ha ogaadaan dadka madaxtinimada sheeganaya meel kasto ay joogaan ama qofkii u hanqaltaagaya hadda madaxnimo inuu noqdo in arrinkaas u sugaayo ummadaha taariikhda islaamka way soo martay dhibaatooyinku laakiin dhibaatadan dhaqaaqila maxay tahay 22 sano idin dul saaran oo kullamaa sanad ay dhammaato meesheedii haddana ka soo bilaabay dad wanaagsan baan nahay dad fiican baan nahay waddadaynaan ku taagan nahay waxaan iska dhicin kari la'nahay dad unbaana dibadda nagaga soo duulaya oo na kharibaya bis intaas way mushkilada kaliya nahaysa هذه مشكلة أنت إذا هيستع أبشروا إن داران إله سبحانه وتعالى أمضا تاريخ ذي صومرتي ولا ليا هذا وجد ويسكد عنجرتي دول كذا أنا نبض ويقولن ولا عنجرتي لكن أرن كاس ما هذا تجارة إسكاله تاريخ ذي إسلام تتار بايم صليبيين باتمي أمضوا يدا إسكال عنجرتي أمضوا يدا دفاع عنجرتي لكن هو أمضوا ذي جرته